كيبل تي في بعد بني سورد بيني ولال سؤالها دي سيادة نصور نقضة فلاش هذا بلش هذا دقمة قوة دقمة بورمة يعني ما أنت قلنا هاي مضانية شكلا ديجاك ما دام اللي بدري أريج اللبان سريعا هي هاي مضانية قلوا ديجان ولا عليال واحد نقفلنا يعني بلش هذا وحوين أو أدوين بنا نقفلنا يا فلاش هذا سنة هاي إنانو ويحيانو شالي طالي بلشادة مركانو عدكا كدوني اني انو وغولو لي بسولو لي اني انو لحاين انو بوحينو وان رجين انا وان كورجو انا هاي قرشيه دي ايو هرمركي دي ايو تابل شيه دي ووانو هاينا وحان رجين انا والاليال انو وحويان arimi hayno shalay toole ayu ku da soconay aad codka nagu siiseen intooda ugu badan inaannu bulshada horumarkeedii iyo horu socodkeedii aanu kula dadaalo haday tahay bilicdii iyo horu socodkii waxa weeyaan dariiqyada iyo dayactirkoogii insha Allah taala qorshaan nooga yaala waanan horumarnayna waana bilaabi doonaa hadii la yiraahdo sidoo kale in nadaafada magaalada ololayaasha ayaa iyakana xoojin doona sidoo kale waxaanu horumarin doonaa insha Allah taala deegaanada ku xeeran degmada Boormo dhan kaliya degmada Boormo maaha deegaanadii kale ee baahiyaha kale qabay biyuhu ay ugu horeeyaan ee caafimaadku ugu horeeyo waxbarashadu ugu horeysana inay wax weyn waa ka qabanaba insha Allah taala jeenina iyadoo ay mar walba baahida iyo fursada jirtay fursadaha jiray ay kala badan yihiin oo mar walba baahideena walaal maadaama aynu nahay dal aan la aqoonsanay waxa weeyaan dadkeenuna waxa soo gala iyo cashuurta laga qaadanay aad u yar tahay walaalayaal waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay raado inaan waxa weey aan waxa shada u biibiyaan ay waxa weeyaan cashuurta ay bixinayaan emeel wanaagsan iyo wax wanaagsan walaal di Ilaahay raado ay u geyso waan ku rajaynaynaa rajo wanaagsanna waan qabnaa qorshahayaguna walaal waxa weeyaan filashadeeduna waxa weey dadka naga filanayaan in Boormo bilicsan oo Boormo horumarsan Boormo waxa weeyaan la jaan qaada caasimadaha jaarkeena wadamada jaarkeena Jabuuti Addis Ababa waxa weeyaan iyo magaalooyinka aynu waxa weeyaan dalkeena ku yaala ee aynu wadaagayno maxay ahaanay ee dalnimada aynu wadaagno aynu tartamayno aanu ka sii wanaajino oo aan waxa weeyaan halka ay maanta taagan tahay meel ka wanaagsan oo rajadii ay shacabku qabeen walaalayaal aynu aaminay shalay toole in codkooda nagu siiyaan inaan walaal fulino aad baan diyaar ugu nahay maamulkayga jooga iyo xildhibaanada iyaduba ama waxa weeyaan xubnahayaga waxa weeyaan golaha deegaankuba walaal waxaan ku kalsoonahay inaan buuxin karno rajadaana waxaan doonaa insha Allah taala inay shacabku qabaan inay sida runta ee daacadnimada leh ay walaal nooga fushay insha Allah.